wasiirka ciyaaraha dhalinyarada iyo dalxiiska Soomaaliland Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Nuur Cismaan Guuleed ayaa maanta soo gaaray magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waftigan wasiirada ah oo maalmahanba ku sugnaa deegaamada gobolka Salal ayaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay hoolka shirarka ee dawladda hoose ee degmada Saylac. Ugu horeyna waxa halkaasi hadallo soo dhaweynaa ka soo jeediyay kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabduqaadir Aadan Yuusuf waxa uu maanta waxaa la jooga wasiirkii ciyaaraha sportiga iyo wasiir ku-xigeenkii cadaaladda waxa u socdaan hawlaha diiwaangelinta oo dadka ay wacyi gelinayaan ruuxaantii aad u mahadsan yihiin diiwaangelintu waa qaali dadka gobolka degan ruuxaantii waa dad fahansan muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu waa dad garanaya muhiimadda uu leeyahay maadaama ay jecel yihiin wadan dadkiisu ay sharci leeyihiin oo sharciga la ilaasho aad iyo aad baan diyaar u nahay وأنتم ما تنتهين أنت الوعي الجلسين يبقى صمر تنبا وحيالها كلش إن شاء الله تعالى نبضنا وقبلنا كوكلنا إن شاء الله ولا قبل دونا. wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Soomaaliland Nuur Cismaan Guuleed oo hadalka qaatay ayaa isaguna ka warbixiyay ujeedada socdaalka ay ku marayaan gobolka Salal iyo dhibaatooyinka ay ku soo arkeen muddadii ay kormeerka ku marayeen magaalooyinka gobolka Salal. Alxamdulillah sanaa lillahi wa salaatu wa salaamu ala rasuulillah waxa weeyeen annaga oo wafdi ah ayaa soo baxay anigu labaan u qaybsanay wasiirka oo dhinaca xeebaha soo maray iyo anu xagga buurleyda soo maray anigu haddaan xoogaa ka hadlo waxaan ka soo bilaabay socodkayga Hargeysa Boorama soo maray waxaan ku soo horeeyay gobolka soo galay gobolka Salal magaalada Saboon baan soo maray Xariirad baan odayaashii iyo dadkii iyo deegaankii iyaan halkaa kula hadlay waxaan arrinka ujeedadaan u soconay waxay ahayd in aan dadka ka wacyi gelino amba u sheegno diiwaangelintu qiimaha ay leedahay faa'iidooyinka ku jira iyo qodob dhan oo qarannimada sheegaya inay tahay ID card-kaagii wadaniyadaadii arrimahaas ayaan dadka ka wacyi gelinaynay وانا كسو وعي قليي إن شاء الله هلكا حريرة وحكو سو أركي حريرة وبيلاد هاي وهرادان تهاي إجي ويا لا لكن وحا إجي كي يوحي بمك كجري يو دين بدي باش وافق لا هلكا بيا بمصو صار يسو وسارد بيها أرنكا وانو شاقناي way ogtahay la socota iyadana waxaan oran lahayn inaad ay dadaal ka muujiso halka ay u soo gurmadkii jiray ku darto wixii ay arrinka wax ka qabato technical ay ahaan dadkii ka shaqeyn lahaa hawsha u soo dirto waxa soo maray haddana Cabdulqaadir yaa soo maray sidoo kale waan ka soo wacyi geliyay dadka diiwaangelinta iyo qiimaha ay leedahay waxaan soo maray jiri sidoo kale waan dadka waan u sheegay waxaan soo maray ceelka haddaan inta jiri kulkaan ka yimid laanta barahda meel la yidhaahdo soo maray riigeegu waa fadhiyaa dadku dad biyo meelo looga keeno baabuurta maraysa iyo jirikaana u dhigtaa ku nool dadkii way ka kala qaxeen taana biyo la'aan baa haysa guud ahaan wadanka dhulka aan soo maray gobolkaasi waa abaar نواهي ويجرتا وحكلو جرتا ولدي حنانة حولها أنا أشيء لها إن إيضنا جرت حنونه حولها هي وصوصن إيو وحكلو ده عقود كلا قرني لكن حنون وجود هاني قد تاسنا وان حوجا وان أشيء لها وحن أشيء لها قيلدان ودير لها ده كي وساردي حنانة حولها inay bal gobolka Salal iyo xaaladeeda caafimaad xoolaha iyada qudhideeda waa sidaas laanta marahaduna sidaa sheegay biyihiiba abaar iska daayay biyihiiba ka jaban ceelku jaban yahay riig weyn isaguna waa sidaa waxay ka sugaysaa dawladda gurmad bay ka sugaysaa wasaaradana gaar ahaan ay ka sugaysaa waxa inta raacsan ceelka soo maray aasha cado waxaan halkan waxaan ku kulanay wasiirkii oo xeebaha ka yimiday oo ka warrami doona isaguna wuxuu soo arkay iyo wadanka halkan maantana waxaan joognaa caasimadii gobolka Saylac baan joognaa waxaan leenahay dadka reer Saylac amba gobolka xarunta iyo gobolkaba
in ay diiwaangelinta qaataan inay diiwaangelinta qaataan ay sameeyaan ay isku wacyigeliyaan kaarka ID kaarka qaataan wadaniyada qaataan dawladnimadu waxay ka kooban tahay kolka la qiimeynayo dhul way ka kooban tahay dad bay ka kooban tahay marka qaybta dadka dunida ku nool waa dad tirsan wadan kasta wuxuu leeyahay dadkiisa oo tirsan kolka inaga maxay noo diiday in dadkeeno tirino oo aan ID keer qaano naqaano inta aan bulshada halka ku nool gobolka ku nool degmada ku nool kolka faa'iidooyin badan way leedahay dawladdu iyo cidda ka shaqeynaysa way faafinaysaa muddo badan oo waxa kamida waxa ku dhaqdhaqaaqaysa iyo kamida inaad magaalo ka baxdo magaalo kale tagto waa kamido waa barika maalin waxa noqonaysa in warqad lagu weydiiyo hadii aad ka qaadanayso xawaaladaha lacag warqadii in lagu weydiiyo waa hadaad u dhalgalayso in warqadii lagu weydiiyo hadaad caafimaad tagayso in lagu weydiiyo iskuul hadaad tagayso dad horeysan in lagu weydiiyo sababtoo wixii lagu garanayay Soomaaliland dartahay ayaa faa'iidadaas badan ba ku jirta sidaa darteed dadka gobolka Salal waxaan leenahay in ay qaataan dadka ku wacyigeliyaan diiwaangelintana ay sajilaan inta baan oolan lahaa waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Axmed Cabdi Kaahin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبالله توفيق أحمد عبدي كاهن وزيرka ciyaaraha dhalinta iyo dalxiiska Soomaaliland oo isaguna ka waramay socdaalkooga ay ku marayeen gobolka Salal waxaan ahay laba wasiir oo maxaa ragaysi ka soo tahay midna oo soo maray xagga Boorama anna soo maray xagga xeebaha oo waxaan u socdaalkeeguna wuxuu ahaa dadkii deegaankan ka soo jeeday inaan u soo sheegno diiwaangelinta oo si wax loogu sheegay inaan ka dhaadhicino in diiwaangelintu faa'iidada ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay inaan ka dhaadhicino dadkaasaan waxaan uga soo bilaabay Ceel Sheekh Furuha ilaa maxaa soo maray Luhaya Cabdigeedi maxaa ku rahdaa Ceelgaal Jiri intaas oo waa soo maray ummadda waa soo dhaadhicin laba meelood oo inoo sii harsan tahay oo sii mari doono hadda dadkana waxa diiwaangelinta si kale ayaa wax loogu fasilay fasilaadii baan ka soo biinay sidii caqabadahaas ay uga bixi lahaayeen una qaadan lahaayeen diiwaangelintooda warqadaha taas waa gaar laakiin dhulka aan maraynay waxa weeye dhul baaba'ay oo abaartu baabi'isay oo xoolihina ay dadkina ka baabeen haraadkuna uu cilmiyahay haraadkuna uu ka aad u laayay xanuunna ugu raacay waxaan hay'adaha iyo xukuumadda waxaan ka codsanayaa in dadka degdeg loogu soo gurmado meesha la yiraahdo laanta muruxda haraad baa looga qaxay magaaladii oo caawa shibinaha ka dhaxeeya maxaa ku raada meesha lagu xariirada biyaheedii wuu baaba'ayada iyo meelaha kale waa wada sidaas waxaan soo jeedinayaa oo hay'adaha ka codsanaya iyo madaxweynaha in dadka loo soo gurmado waxaan kaloo aan dadka gobolka oo maanta joogo u sheegaynaa inay qaataan diiwaangelinta madaxda gobolkuna ay dadkooda ka dhaadhiciyaan si diiwaangelinta loo qaadan lahaa talabaad caasimadii oo xidhantay oo maxaa ku raacdaa waddo male badii baa ku soo qarxantay baabuurka halkaa maray wuu degayaa waxaan taanay madaxweynaha iyo ciddii wasaaradda maaliyadda iyaduna meesha hawlaha badan ka qabata waxaan leenahay gurba degdeg ah iyo hawl soo sameeyaan wadada si loo hagaajin TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel oo wax ka weydiiyay wasiirka bal waxa ka jira is-casilaad la sheegay in uu wasiirku ku dhawaaqi doono maadaama oo ay u soo baxday dhaxalka kursiga golaha baarlamaanka ayaa uu ku jawaabay waxa lagu maqaalaynaa baarlamaanka galayso oo xilkii wasiirnimo iska casilayso maxaa arrinkaa ka qabtaa arrinkaasi meel aan ku sheegay iyo meel aan cid aan u sheegayna ma jiro weli aan ugu jiraa wixii aan yeeli lahaa imikana wasiir baan ahay madaxweynuhu magacaabay wasaaraddan xilkeeda iyo maamulkeeda loo dhiibay
ilaa haddana waxa iga soo baxay ma jiro laakiin boos waxaan maqlayaa doodo ka laga doodayo iyo dad ka hadlaya iyo dad xodxodanayo doonaya inay kursigan helaan iyo walaaba fuulaanna waan maqlayaa laakiin waxaan leeyahay markii wax iga soo baxaan ama markii madaxweynaha magacaabay ka wada tashano arrinta ayuunbay wax naga soo bixi karaan marka waxaan leeyahay dadka iska raali ahaado iskana nafisa kursigana maalinta laga qacad iska fuuli doontaan waad maasantay وعلي حجر Somali Channel magaalada Saylac